السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان أصحاب تغالي قادي لدي على هذا كنول وقلو براقو إذن لك يا هال هاي أصحاب تايبا هنو دو حاركي ريكش هوايات داكو مشغول سنة تحانها واحد غوري ماذا حال استرق ولا قبي حواي مركا إمكان بالريكش كي قرينا ترتا كيبين بلالك الله تلا مرأيو يين تو مرأيو إن شاء الله كده بتيجي نقول تالا انتي مقدشة لو بحي سعو سو بيجي دبي بلانا اغنو إنكان هرتا يا قلبت هالكن كتر تميسا wa afar iyo toban ruux marka halkaan ka daawanaysan nasiibka ciidii marka uu soo saaraya galabta halkaan ka bixi doonto ama wareega saddexaad ugu gudbi doonto soo dhawaada dhamaantii mar labaad afar iyo toban ruux baa tartamay afar iyo toban ruux ayaa reegshi ka bixin kareen walwalweegina wili bartamahan kaga jirnaa tartankeenii xiisaha badnaa ee muqdisho is got talent sidaan hore idin kugu sheegay dad kala duwan hiwooyin kala duwan ayaa arki doontaan markan dhankii heesaha waxaad soo aragteen tartankii qaybtiisii koowaad in guddiga markay laba isku raacaan ahaa oo qofka soo baxayay haddii laba ka mid a isku raacaan mayna qofka uu harayay ma noqon doonto wareeg labaad sidii hore ee uu ka duunaan doonaa wuxuu noqon doonaa mid markaa dhibco arurin ama qiimeyn guddiga ay samayn doonaan tartamo walbeetana maslax ayuu imaan doonaa waxbuu soo bandhigi doonaa halkiisa ayuu ku noqon doonaa markii dhammaanteen aan idin laano ayuu noo soo istaagi doonaan guddiga oo aan natiijada ku dhawaaqi doonaan in alle intii markaa nasiib u yeelatay ha barnaamijku imika wuu tegey qof walba dhibcu meel ku qoraya shan iyo toban sikiriyaha kala laatan kala siroobood duun qoraya dhibcahaasa la sugeynaya taasaa xalaal yareeg balaan ku socono usoo baxday wareega saddexaad ayay halkan ka magacaabi doonaa dhammaantiin mar labaad soo dhawaad ayaan hawadeyda ka leeyahay iyo daawadayaasha markaa ay daawanayo iyo tartamayaasha waxaan jeclahay markan inaan ku daafuro oo aan u yeero masraxa aan soo saaro aamina muxuudiin cabdulle sacab iyo marol igula soo dhaweeya kusoo dhawoo masraxa hay iyo hay masrixi taataramuu buu yeesha meesha hore way ka shidan tahay aamine maxamiid cabdille afar iyo afar weeye soo dhow ku tartamaya binti cumar gacal binti cumar gacal bay cuskatay ala isla eegno bahar barta yarkaanka eegtay barbaarta yarkaanka eegtay tarararara odaybaha meesha la karaystay afkiisa la karaystay gacmiis ku soco afartan waa beri bay ka baaqatay inkastoo meel yaq bay yaro gashay muxuu bari igayeen halkaa laakiinse waa beri bay ka habsantay seena tahay hadda muxuu fanku u qabanaya wey haddii kusoo baxdaba ha ciyaal ka celinaysa waayo khaamtooda way iska tagtay yeelka nasiibkeeda ka qaadsaa meesha balan isla eegno khaamaha ka dambeeya islaanteer haddii soo baxdo ti cod macaanta haddii soo baxdo waa dharkaaibka cidhanta mar walba inoogu soo haysto ama codkeeda yale soo saara sawirkeeda qula ilawa sadahe si fani anu dadka daawadaan kow baa ka noqon laaba waayo codkeedu waa wacayn iska normal hadan boqsadon
مدن محمد نور مدن صعب يقول الصدوية صدوة مدن مدن محمد نور بس سوقليسة يا رتوي ده كده بيه سوق المدن Welcome to the house TV drama actor مدمان تينا مدعي ومدن محمد نور وحن كترت ما يا هيستي بلد حاو أنا أحب أن أكون في المكان الذي يحصل على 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 المكان الذي يحص
boqolkiiba labaatan buhalkii mila gaartay hundred by hundred baa laga doonayo boqolkiiba labaatan cod fiican ma hayo oo saa u sii iska waxun baa weeye laxankii iyo makhalday eryada laakiinse inay ku eegtaane indhahaygu waxay jecel yihiin inay ku eegtaane afkayguna amaantaadu aad u tiriya ililaha wadnaha marka uu kusoo noqday forteen bu gala afkayguna amaanta forteen bu gala ililaha wadnaha iyo bogaad iyaga taalaye ililaha wadnaha iyo bogaad iyaga taalaye alaydankiisiyo inaynu ku ogaano codkiisana ka waa aragnay aminahayna kula siiso ayaa ugu dambeysay intaynu ku eegayna codkiisa bal aynu hore uga soconayo qofka afraad tartamaha xiga ayaan markaan u yeerayaa bilkhayr axmed cali sacabi marol igula soo dhaweeya soo dhawo bilkhayr bismillah magacaygu waa bilkhayr axmed cali waxaan salaamayaa guddiga dhammaan fanaaniinteyda iyo marti sharafta dhammaantood iyo dad tartamayaashii la tartamaayo waxaan rabaa inaan ku tartamay heestii xabiibo xasan tooxo laabdo xantay dawadeed u tahay ragga doorkii aan ka dugsanayayo kelmadaha xasaasiga dharkaasi qorasaa waxaan doonayaa inaan babagale kelmadaha xasaasiga dhan ni wax faansan alla guri ciyaartoo sirida oh
ولي ترتك هنا الناس عضة. كي موسيقى حتش لديك ترون نيو بام بام برارة وانت سويد بهي الله بلاس مرحي سبحان شل مدوه دا يبركو دا عادي قهد ديها نوكسو هسيه وعنا الله هيدا فانو لي فريك مقودنا شاكدون ولي واي سعطا ترتمياسي قاركو دو حد موداوين نحسيهين نصيبك ايا عدل بوهيل لدون تيدي كنو سديري قليا انيقو هديا انا حالها قدقة والله يدي لعدما انتي محاني لها واد قدبتيني هرو ترتمدا قاريني نحسي يبن مودا وابرك التنسوف شرن حا مركز سوكا لك بسو بحيسا حاس دمي بقف كاو عنا درك لكن شيدا خلاص كنارا قاربان حي قانت بتودا وذيدي تاي طيرها كنيقن او قاربان حوار هاد وحي في سيدا نوصف شماش وريها الشي قيري كمان ولا نقصه عنه قصه عدا مركز محان سوق مني يا فرحية عبد علي سودو مسلح كوسودو فرحية دادي مغليسو ام كرا فرحية عبد علي باي بل إلو سوق لي سي أرسل أجنو فرحية عبد علي مدوه هرقب سنت لكن يلقو هرقب لو مرتنا أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته magacay waa farxiye abdi cali waxaan ka imaaday magaalada madiino degmada madiina ka ilaaha illa allah qolada diimeena sala iska gadaya dhacod lama laha ma maleeyay demo yallaa magacay waa farxiye abdi cali ka timi magaalada madiina barayno agno waxa ka dambeeyay imaaday saara ahmed aan ku tartamay walaal kama duwan farada uga yahay sadagna way qabsata saara ahmed يقول لك بده هو به السلام عليكم ورحمه الله وبركاته معي ابو فرحي عبد علي وحكى مع المغالده مديره تكمل مديره لا هناك امام السارة احنا كنت ارتمها ولا كانت حرام بار حرام بار حرام بار والله كما دوبو عشق حركة الله بركة شحن هذا ولا سكبه إلا هو عد معانتي هو بقول كيف تدوات ما يكون لويس مركان دور لنا ذبا دباحو ككينا دغري يا عماتي way saarimka oo musiga wado qaf oo garaacayo oo wada dhigisto saxdi bu ku sheegay wuu idma halowsho dirqiyo naftaydu
ugu horeyn waa idin salaamay dhammaan bulshada qaybeeda kala duwan idinma kala qaadqaadi karo. Waxaa idin leeyahay maalin wanaagsan. Magacaygu waa Sakariye Xasan Bare oo ku magac dheer Salaandaab. Insha allah wareegan waxaa ku tartami doonaa hobolkii weynaa Maxamed Nuur Giri heestiisii garmaqaatay warankii. Hw hees weyne fanaan weyn Maxamed Mogiye garmaqaatay waranka. Ilaah kaa saara waad leeday gal. garmaqaatay warankiyo gashaan ka weeshaday oo gudub bilaabaa shakadii gogiga tiray garmaqaatay warankiyo gashaan ka weeshaday oo gudub bilaabaa shakadii gogiga tiray ogoni socdo keela ma deganiyo ogoni socdo keela ma deganiyo inkastuu maxamed mooge ka cod dhuuban yahay heesta laxabkeedii ereyada toos buu mara ogooni socdo geylama deganiyo melgobal joogo ku habaabay erigon waxaan kaagaga ama ka hew goormaan daawan jiray bbc kasoo geli jiray arrin kale khatar ba hees wuxuu xasuusiyey waayo waayo xasiibiy marka abaha rekoordka bbc uga soo gasho anag fadhiisan jiray garmaqaatay warankiyo nin gaashaan ka weheshaday oo godan bilaabaa sakadii ku geer meel gobol le joogo ku habaabay gerigoan waxaanahay gadiiso gesaan ka jeediyo garan waaye raadkii waxaanahay gadiiso gesaan ka jeediyo garan waaye raadkii waxaan ahay gadiiso gesaan ka jeediyo garan waaye raadkii waheesa wax ka hadlaya nin gaajiyo ubashayo cilkii ka dheereeyay guulo nimcaan gurayniyo waxaan ahay nin gaajiyo ubashayo cilkii ka dheereeyay guulo nimcaan gurayniyo iska soconne ila gara jaleecada indhahaaga geesiyo geestaada soo jira ya ila ilqoo dhanaan ka eegay mar walba maxaa baad saaran hamoodina iskaga eegay cilma wata inamadayna kaasaan hayaa anugu hablaana laba iyo waxbaan hayaa tartamaha xiga ayaan u yeerayaa Xaliima Axmed Maxamed Xaliima soo dhawow sacab igula soo dhaweeya Xaliima Xaliima Axmed soo gal waan dhawahay magacaygu waa Xaliima Axmed degmada aan ka imaadana waa Warta Nabadda Warta Nabadda yaqshid soo tahadhi
heer warta nabad iyo kuqas heestan qaadayna waxa ay naf ku jecel naf ku jecel adduunyada yawwaan wax nololiyo nabad lala wadaago nimca lagu la waare leeyahay tartamaha xiga Cabdiraxmaan Mahdi Xuseen Cabdiraxmaan soo dhawow Cabdiraxmaan Mahdi Xuseen jiimar jiimar dhalay niculus adko laakiin bal xaafadada la dhigin asalaamu calaykum waalaykum asalaam anoo ah magacay Cabdiraxmaan Mahdi Xuseen waxaa ku tartamaya heestii Cabdi Tahliil Warsame ugeeso bannaan culus hees culus Cabdi Tahliil Warsame sida jacayl yatiin lebaan buurno wadugeedo ise mude baan ilaal show wanateyo abayla sidii u dhowreen haa maalareed qaldii abayla sidii u dhowre abaydi weey abaydi walmeer sidii u dhowre jaaila yatiin lebaan aburno wadugeedo semude baan ilaal show wanateyo abayla sidii u dhowre marka kulaha ogaysoy ujeeda fog baan laha abay badan kan xafadu ka cabiniyo xafadu ka yimi ka cabbi ya waa iska digada wey wadaafna kanayo
talada saartay anaga dhan ilaahay talada saaranay aad buu maasin yahay nasiib aan ku leeyahay saaxiib sare markan waxaan u wacayaa hodman xuseen nuur saab igula soo dhaweeyay hodman hodman xuseen nuur baa ku xigtay balaynu agno assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiin waa idin salaamayaa tartamayaasha iyo sidoo kale gudidaba magacayga waa hodma xuseen nuur waxaan ku tartamayaa heestii sahra axmed naf ku jecel adduunyada axmed iyo nafku jecel adduunyada dadku markay soo karaan masharxa waxay salaamayaan gudida iyo intala tartamaysa ninkan xiiqaya afka muusig ka tumay cidiba salaamayso anaa ku salaamaya asalaamu calaykum saaxib aad iyo aad kaliya laabo salaamanta nafku jecel adduunyada yagu wacan wax nololo waan maslaxa soo saarayaa xaawo xasan nuur soo dhawow saab igula soo dhaweeyay maral xaawo xasan nuur baa imkana shashada qabsan doonta la socda ugu horeyn waan idin salaamay dhammaan inta ila tartamaysa iyo guddigu waxaan ku tartamayaa heestii seenabcee dhammaan inta ila tartamaysa iyo guddida iyo ninka muusika ay tumaya ma odhan karaa hadda ruux isbaratee uu beled fooka hatago waxaan u yeerayaa fardoose axmed maxamed fardoose soo dhawow saacab igula soo dhaweeyay fardoose waxaan ku tartamayaa amina cabdilaahi sida saan ka dhiganayo isa sudhan waxaana haysokeeyo walaala sanadka inuu joognaa sideed guraweeyaan soddon tahay bishii
way tambaysantay astana say tayir iyo u qaadasa macaankii ba yar maqan محمد حسن عبد الله صعب يقول السودبي سودو محمد مقعيب احمد عبد القادر هسه كترتمين وها ارجينا كلام مقن ارجينا كلام مقن كترتميا ولاينو يغنو ارجينا كلام مقن موقينا كلا دير ما كنا ودا جرا أرجينا كلام قن موقينا كلا دير ما كنا ودا جرا اسكو مهاشدين حتى ما لا دبين قن نكفال كصوب حي نلقيو دبيشنا فينا ما مرتويان حتى ما لا دبين قن نكفال كصوب حي نلقيو دبي حتى ما لا دبين قن منك فالك صوب حي منك وحلا يراها ما كلا فالي وحكي صوب حي من لا يراها منك فالك صوب حي طيب ايش يوحى السنة فتنا ميرتويا ايشنا فتنا ميرتويا انتو ماريكو حرايا مسكا اوه دلقا الرقي مارون الى وهي صاحرة يكون ترتيب حيالا اسكا فعان فعنين انتو ماريكو حرايا ماريكو حلقا وضع انتان انت اللي قرساني عن اجي كلاو دوان ha aan la taaya musko oo dalaga guray mar uu la soo caashay qabar abuu ugu maray caashaa abuu ugu maray into nigaar akhri sinta si kuugina wariya ku xiga ayaan markaan wacaya nafisa yasiin diiriye nafisa soo dhawo saab nafisa yasiin diiriye ha ku tartamaya فنان دمك عدا إيقا مقن إنا كولا مانا إيو لغانا طيب سيلي تالو جيت كل شيء هذه إيقا إسلومي يو إسولو غي عدا وقولي من تاريسي الله يبا نوري لأيقا إيقا مقن تيكور ها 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 كسو يارتك وادغان سليته لي حد كسيدته حد بالان عسكنايه وادغان سليته لي حد كسيدته حد بالان عسكنايه ليبان تدا الدنيا ha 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 ha
على لا بدحوني دبا وقد قد لك لكن هو هو مرمنا لي الدنيا دا in yar ay marka soo shuxshuxleen doonaan way isku soo laaba doonaan tartamayaasha dhammaantiina guushii guuldarada waa halkeedii natiijadan ayaga nagu dabaaqi doono maslaxa soo saari doonaan saddexdoodaba ha wadaadku niyadis bay yara wadaaday sababtoo ah dadka qarkiiba looma dhiyo maogto waa wacanta intaa kugu taageersan qofka niyada loo dhisa waay ada qabba kugu tiri waa dhacday lagu laa qofku naxaya muxuu ahay haddaanu nahay shimaali axmed shimaali ayay noogu dhawaaqi doonaa toddobada soo baxday shimaali ku soo dhawow maalin wal ma ka dhisaa fanaanka aad baan u taageeraanay dadkan meesha fudheena kulli waa taageeraano maruu ku yidhaa waad hadha calalxumaa bilaabaysa wanaagsan horta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay fanaan qaali ah inuu nala joogo maanta inaan halkan soo istaajiyeen ay fiicneed gadaashiinu fadhiyaa cabdullaahi shariif basto oo levelkayga ah marka siduu aakhiro sheegay cabdirasaaq axmed geedi aakhiro suu sheegay gari laba qof kama wada qosli wareedha goodaga madow aakhiro la dhaa aakhiro aakhira kaa dhow man maqlay carurtuwa baadee marka haddii lagaa badiyey take it easy waxbaa u arkin haddaad badisayna sii dadaal annagoo dhan saasaad soo aheen inta guulaysatay ayaan ku dhawaaqayaa zakariya xasan barre istaag u sacbiya zakariya xasan barre waa ninkii xasuusiyey haya garmaqaato warankii bilaabaha guntiga sunan qofka labaad bulshe yahay balkaalayo bushaarada beri ubaxa kacayo bilkhayr qofka saddexaad waa xaawaluul xasan nuur qofka afaraad mudan maxamed nuur qofka shanaad nafiso yaasiin diiriye qofka lixaad faadumo axmed maxamed qofka ugu dambeeya farduusa axmed maxamed qofka toddobaad xaliima xuseen hodman xuseen nuur intaas ayaa soo baxday oo u gudbay wareega kale